waan weyn ogeyn waxa galiya bariga Soomaaliland sanadka waxa ka dhacay dagaalo fara badan. Dagaaladaas waxa lagu kala qabsaday maxaabiis iyo wixii la mid ah. Maxaabiistii aan ogeyn oo haddii xaggeena tahay iyo haddii xaggooda tahay baynu kala qabsanay, waynu ognahay maanta meesha xaalkeedu maray. maxaabiistii sanadkii hore lagu kala qabsaday dagaaladii laascaanood ayaa waxaa dhacday maanta in laascaanood gudaheeda lagu laayo. Halka aynu inagu taagannahay sanadka dagaalku socday iyo intii ka dambaysayba, dowlad baynu nahay iyo maamul baynu nahay, waynu wax badan ku xeerinay. Nimanka aynala dagaalamayeena wax ay la hadhayeen iyo waxay xeerinayeen toonaanij. waxaan u sheegayaa maadaama ay sidaa tahay reer Soomaaliland, mid Faran jooga iyo mid dalka gudihiisa joogaba, caawadaa laga bilaabo maantadaa laga bilaabay. waxaan u sheegayaa waa ragga low dagaalkii Farantu waa dhammaaday. Nin kasta oo aarsanaya ama inuu aarsado ama iska celiyo doonay, waxaan u sheegayaa wax dowladnimo la yidhaahdaan jirin, wax maamul lagu xirinayaan jirin, maantada laga bilaabo. Hadday tahay ceergaabo, hadday tahay burco, iyo hadday tahay birbiray, hadday tahay hargeysa, nin walooba meesha aad ku aragto nin daarooda ama huwinta istiraxaan ku abtirsada, war nin kastoo daarooda ama ku abtirsada meel kasta uu kaga sugan yahay gobollada Soomaaliland, waa in ununka la dhaafiyo. anigu iminka jiiddan joogaa caawo laga bilaabo, waan ka soo tegayaa jiidda, waxaana u soo ugaarsi tegayaa dalka gudihiisa. burco iyo hargeysa iyo ceergaabo ayaan u soo ugaarsi tegayaa. meel kasta aan ku arko qof kasta oo daarooda, ununkaan dhaafinaya caawo laga bilaabo. dowladnimaanan xeerinayn, ciidannimaanan xeerinayn. dagaalkii Farantuna wuu soo dhammaaday, Soomaaliland baana soo dhamaysa. waara asalaamu calaykum weyn salaame dhammaan reer Soomaaliland. waxaan caawa halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo dhowr qodob oo muhiima. waar weynu ogeyn oo xagga iyo bariga Soomaaliland sanadka waxaa ka dhacay dagaalo fara badan. dagaaladaas waxa lagu kala qabsaday maxaabiis iyo wixii la mid ah. maxaabiistii aan ogeyn oo haddii xaggeena tahay iyo haddii xaggooda tahay baynu kala qabsanay, waynu ognahay maanta meesha xaalkeedu maray. maxaabiistii sanadkii hore lagu kala qabsaday dagaaladii laascaanood ayaa waxaa dhacday maanta in laascaanood gudaheeda lagu laayo. halka aynu inagu taagannahay sanadka dagaalku socday iyo intii ka dambaysayba, dowlad baynu nahay iyo maamul baynu nahay, waynu wax badan ku xeerinay. nimanka aynala dagaalamayeena wax ay la hadhayeen iyo waxay xeerinayeen toonaanij. waxaan u sheegayaa maadaama ay sidaa tahay reer Soomaaliland, mid Faran jooga iyo mid dalka gudihiisa joogaba, caawadaa laga bilaabo maantadaa laga bilaabay. waxaan u sheegayaa waa ragga low dagaalkii Farantu waa dhammaaday. nin kasta oo aarsanaya ama inuu aarsado ama iska celiyo doonay, waxaan u sheegayaa wax dowladnimo la yidhaahdaan jirin, wax maamul lagu xeerinayaan jirin, maantadaa laga bilaabo. hadday tahay ceergaabo, hadday tahay burco, iyo hadday tahay birbiray, hadday tahay hargeysa, nin walooba meesha aad ku aragto nin daarooda ama huwinta istiraxaan ku abtirsada, war nin kastoo daarooda ama ku abtirsada meel kasta uu kaga sugan yahay gobollada Soomaaliland, waa in ununka la dhaafiyo. anigu iminka jiiddan joogaa caawo laga bilaabo, waan ka soo tegayaa jiidda, waxaana u soo ugaarsi tegayaa dalka gudihiisa.
رعية هرقسية عرقابة أيانو سوغار ستغي ميل كستو عنكو أركو قف كستو او دارو دا ونون كان دافين ايا عاوة لغا بلا دولد نمان الحيرينين إيد نمان الحيرينين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولانتي وناكسن إخيارتنا داور إساء إذ الكيمبا ميل كستو التوكتان وبرنامج كاينو إذي كوغسو قد بلو معلومات كوركي هو ويناء مات اللعي حالديه قد بي وحي كسو كرني وحاكم ذا قدر أو مركلا كهذا الشيء وركا الإسلام دحمر يو إشيغ يدوان إن لغي يابو هشي سيني قاران كوحا فلسطينيين تي إسرائيل كاسو اللي اسكو ويدارسان يو محابيش حبادة لغو تشوچين يو شاكرا عجيب كاين برنامج كاين إذي كوغاه يو وحي تاي warbaahintii cibriga ahayd ama yahuuda waxay ka hadlayaan ciidankooda sida gaarka u tababaran ee wata eeyaha tababaran ee galay Gaza waxay la kulmeen ciidan kale oo reer Gaza ah oo ka taaybul qasam ah oo iyaguna eeyo ka waaweyn ku wada wato eeyihii yahuuda ay wadatay markay is arkaan eeyihii Hamas dhabarkii jeedinayaan dagaal ku waxa leeyahay Gaza uu ka soo tagay bin aadamkii waxa dagaalama hadda xayawaankii labada dhinac dagaalamay hadaba sidee wuxu jiraan sheekooyin la yaab leh oo arinta laga qoray ayaan barnaamijka idin kula wadaagi doonaa hadaba qodobka ugu horeeya waxaynu ku faaqidaynaa sheeko marka aad u xiiso badan ayaan idin hayaa sheekada la yaab kale ee soo korortay waxay tahay ciidan gaar ah oo waxa jira Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo eeyo wata eeyay ku dagaalamaan eeyahay iska horumariyaan eeyaha marka waxay u sheegayaan meesha ay u socdaan inay qaraxyo ku jiraan iyo in kale waxay u sheegayaan in ay joogaan dad hubaysan iyo dad dhaqdhaqaaq inuu meesha ka jiray in kale waxay sidoo kale u sheegayaan eeriyada inay dad ku jiraan macnaha haddii dad la afduubo ay meelaha ku qarsoon yihiin oo kale eeygu wuu urinayaa wuu raadinayaa ciidanka marka eeyahaasi wateen marka maalmihii hore eeyahoodii way faysteeyeen xataa guryihii dadka reer Gaza ayay eeyaha ku fasaxayeen markaasaa eeyaha qaar dadka ayuu lagu dirayaa maaragtay waa lagu dhibaataynaa hablaha xijaaban waa lagu eeyaa lagu diraa maar dadka guryaha jooga eeyaha ku dirayeen laakiin sheeko kala timid ay leeyihiin waxaa hadla waa warbaahintii yahuud waxay leeyihiin reer Gaza iyaguna eeyaha la soo baxeen eeye ka waaweyn eeyaha ciidankeenu ay wataan meelay ka keeneen lama yaqaano iyaguna eeye eeye lasoo baxeen yaa lasoo baxaa nimanka reer Gaza ee dagaalamaya ee ka taaybul qasaamkan iyo kuwan kooxaha falastiiniyiinta eeye wataan iyagana marka eeye markay soo diraan nimanka yahuudda ah oo eeyga waxa leeyihiin gurigaas gal gurigii ku soo wareegaa uu soo noqonaa okay waa uu leeyahay eeyga markuu guriga ku soo wareego uu banaanka usoo baxo isagoo caadi ah waxba ma jiraan waayo laakiin eeygii orod hadduu guriga uga soo baxo oo soo cararo banaanka soo baso usoo baxo macnaha walxaa qarxa iyo waxaasaa guriga ku jira waayo ama dad hub uu soo uriyey aliyaasiinka iyo waxa kan iyo uu soo urinayaa lee waxay baaruuda uu urinaa uu soo cararaa marka meeshaas square ka qabanayaan meeshaas marka way garaacayaan Israa'iiliyiinta marka maalmihii hore marka baasha way u shaqaysaa la leeyahay laakiin kadib maxaa dhacay kadib marka waxaa dhacaa la leeyahay eeyihii markay soo daayaan kuwa kale aa la soo daynayagan eeyoodiio sii socda sur kala qabanaa eey kala inta qabta uu ka qaylisiinaa asagoo leh oo carada oo hal mar ifakire uu gadaal u laabanaa eeyahoodii way dhaqaaqi waayeen marka eeygii ay wateen ma soo baxaayaba markii uu saan u soo baxo eeyga kale uu arko waa carra eeyahooda eeyo ka waaweyn ayaa lala soo baxaa leeyahay marka warbixinno dhowr meel ku qoran ayaa jira oo arrinta looga hadlayo marka aan soo qaato mid ka mid a joornaalka Alqudus Alcarabi ee ka soo baxa magaalada London ayaa wuxuu leeyahay eeyo waaweyn oo guryaha reer Gaza ka soo baxaya ayaa waxay dagaal la galeen in ciidanka Israa'iil eeyihii ay wateen ayay dagaal la galeen eeye kale ayaa meesha ka soo baxay oo iyaguna tababaran oo ay wataan kooxaha falastiiniyiinta caadi maaha haddaba marka waxaan leeyahay
joornaalada cibriga ah ayaa waxay aad uga hadlayaan iyagoo soo xiganaya saraakiishooda ciidamada in eeyahooda kuwo ka daran oo ka tababar fiican oo kala awood badan ay la soo baxeen falastiiniyiinta. marka waxaa leeyahay guutada eeyaha wadata magacay leeyihiin oo israa'iiliyiinta waxaa la yidhahdaa okets, okets gacanay taageenaa leeyahay, macnaha eeyihii ay wateen kuwo ka awood badan oo ka qaylisiinaya ayay la soo baxeen kooxaha falastiiniyiinta. marka waxaa leeyahay joornaalka iyo docood axranood ee ka soo baxa israa'iil ayaa galabnimadii arbacada wuxuu qoray mowduuc uu kaga hadlayo ciidanka israa'iil ee toddobaadyadii lasoo dhaafay in ay la kulmeen sheeko cajiiba oo ku saabsan eeyahooda inay dhibaato kala kulmeen xaafadaha la yidhaahdo sheekh zaayid, addaraj, tufaax, dhammaantood waxay ku yaallaa waqooyiga magaalada gaza, waxaana halkaa isku fara saaray eeyihii falastiiniyiinta iyo kuwii ay wateen ciidanka israa'iil. baawalba sheeko cusub inuu keenaya gaza wallahi xaalkeedu caadi baa. dagaal alyaasiin iyo alaisku ogaa israa'iiliyiintu markay eeye keeneen nimankan eeyeen lasoo baxeen. israa'iiliyiintu marka waxay leeyihiin kuwa meeshaan ku jira wax caadiya maa, shacab caadiya meeshaan maba joogay leeyihin, nimanka meeshaan nagala dagaalamaa wax kasta waa haystaanay leeyihin, wixii aan ku daynaba way lasoo baxayaan. maxaa kaloo dhibaato kaloo laleeyahay mataqaan warbixinta ku qoran, awal godadka eeyahay kusii dayn jireen, macnaha god markay arkaan eeya kusii daynaya, eeyga maba galayaba hadda godka, eey ka weyn isaga laba jibaar ka awood badan ayaa godka ciidanka la socda oo maaragtay muqaawamada, markuu soo galaba surkuu qabanaa eeyga naftuu ka qaadaa. siyaaraa jirta kale, laakiin sidii tii hore xalay oo kalaa uma badna, jiirada uu noogu jiraa, linkigii halkaasaan kasoo siyaaranaynaa nimankii alqasaam ahaa oo mar kale nagta ku haya nimankii israa'iiliyiinta ahaa oo yaaban oo qaylo afka furtay iyo alqasaam oo ku haysa allaahu akbar walilaahi alxamd, nagta ha laga geliyo iyagoo ku haya ayaa soo siyaaranaya.